التلسك عيدا مذا بولسك الصوماليات أيا وحا أي بينين إن عيدا مو أما عيدا مذا ركا ترسنة أي أجيستين فلال كفسي أه قبرو أما هوين إيو كتري حريحة بركة عياشة إمقالة ذا مقدشو حمدي محمد حسن أيا فافاين توركاسي نوصو ترتوي تليها عيدن كبليسك الصومالية سرية قاستي تور شريف شيقون عمية وشير جرايد كوخبتي حرمتا تلسك عيدا مذا بليسك الصوماليات إمقالة ذا مقدشو aya faahfaahinta bixiyay baaritaano la xiriira haween barakacyaala oo la sheegay in kufsi ay u geysteen raka tirsan ciidamada booliska ee dawladda Soomaaliya gabadha lagu sheegay magaceeda Nuura Xirse laakiin gabadha oo tiri la ii farxumeeyay magaceeda waxa la yiraahdaa Luul Cali Xasan ah waana nuxirintahay Luul markaan wareysanay oo su'aalad aan weydinay oo wili aan u sheegnay ilaahay ka cabso waxyaalihi lagu sameeyay waxna ha ka tagin waxna ha ku kordhini falka siduu ahaa bal noo sheeg kow guddi ayaa lagu baarayay kiiska gabadha waxay noo sheegtay bishii ramadaanka 25 ku beegneed 14 bishii agoosto 2012 saacadina waxay ahayd waqti salaada subax ah gurigeyga ayaan ka soo baxay albaabka markaan gaaray ayaa nimin shan ah siday noo sheegtay waxay tiri shan nin oo tuuta labisnaa ayaa i afduubeen waxay i geeyeen Banaadir Secondary School halkaas ay ugu faraxumeeyeen gabadha dakhtaradda waxay caddeysay oo halkan caddeynta rafeertada Luul Cali Cusmaan waxay tiri markaan baarnay wax kufsasho la yiraahdo ama calaamo oo kufsasho la yiraahdo kuma arkana taliyaha ciidamada booliska ee dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ku eedeeyay hay'adaha u dooda xuquuqul insaanka in haweenka ku jira xirooyinka barakacyaasha ay siiyaan lacago si ciidamada dowladda ay ugu eedeeyaan in falal kufsi ah ay u geysteen isagoona wariye Cabdicasiis Koronto oo hadda u xiran hay'adda dimbibaarista dowladda Soomaaliya ku eedeeyay in wareysi been abuura uu ka qaaday haweenkaasi waxay u tiri dad baa jooga waxay ka shaqeeyaan ama maaragtay ay raadiyaan naagaha la qufsado ama la farxumeeyo ayay gaalada u geeyaan waa la caabiyaa AD card ayaa la siiyaa raashin ayaa la siiyaa lacagna waa la siiyaa okay nin Cabdirisaaq li yiraahdo iyo xaawa Baysaan ah waxay ii geeyeen ninka hadda noo xiran oo Cabdilcasiis la yiraahdo waryaha waa bishii Ramadaan hadda ma aha bishan ma waa bishii Ramadaan arrinta waa bishii wax la dhisay wax la awaawulay waa bishii soonka waxaan yiri ninka mujeeda waa wariye waay wuxuu la shaqeeyaa gaaladaas waxay joogaa airport arrimahaas ayay ku shaqeynayaan waxay raadiyaan meelaha kambooyinka oo barakacyaasha ah dumarka la qufsaday ayay wax waa gargaar ay u fidiyaan ana waa iska ogolaaday Xamdi Maxamed Xasan Somali Channel Muqdisho.